Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxa aad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaanay maalmahan ba Soomaaliland way si loon tahay baashi siyaasada ahayd loo saldhigi waa saraakiisha taladii qabsaday seega marinkii siidiyasa waxan ba is qabsaday buuq siraadsaday sama talis waraabay tabtiye saahidkii madare allah sahla muuraha aada saamaxad badane war gabooso siyaasinta Soomaaliland oo siyaara seegan hadii loogu simo qaladki jira way iska saxayaane buuqiyasa waxan ya marnaba loogu si darin war banaan baxayaashi Soomaaliland Muuse soo baxay dhahayeen horena samigii Muuse soo waa ka yiri soo bax ku soo bixi ma war madaxweyne Muuse bixi laftirkiisu wuxuu yiri gudoomiye cirra Sri Lanka filin ka daawaday wuxuuna u qaatay in madaxda qeyla lagu eriyo karo oo si fudud madaxweyne lagu noqon karo laakiin Soomaaliland waxa kaliya madaxweyne looga noqon karaa waa doorasho iyo nabad doorkii uu gurto aan rifaa ku isku jeeday waliya nadeeyo u maleeyin maayo in Muuse ku fahmay war gudoomiye xisbiga uu ciid Faisal Cali raabo wuxuu yiri madaxweynaha Muuse Biixi hadii la yiraahdo shahaado inuu xirsi dhahan ka baqayaa buu yiri warnimay waan u Soomaaliland waxaan dhihi lahaa 30 sano ayay nabadaheed iyo ka sii saayid sahal yey faraha uga bixina samaha loo dooro war madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidii odan nabad doona u la hadlay Soomaaliland wuxuu yiri walaalayaalow nabad iyo maamul iyo kala dambeyn aad haysatiin cidii weydaana taqaan qiimaha ay leedahay Soomaalidu inay wax qabsan kartaa adinka tusaale leedin soo qaada jiro waa ku faani jirnay marka waxaan ka codsanayaa hawiri hoggaanka dawladda hoggaanka mucaaradka hoggaanka dhaqanka hoggaanka culimadiinka hoggaanka bulshada rayidka iyo dhammaan wax garadka Soomaaliland inay wada hadlaan arrimahoodana hoos u xalistaan oo ay san u baahan in ajnabi soo farageliyo iyo hatta Soomaali kale war madawiin Hassan Sheekh aanad daatay dabada baa la qabtaa ka daray ariga balaaya gafuur la qabtay leedahay daba la qabtay ma laho yiri war madaxweyne Xasan Sheekh waa ki yiri Soomaali heshiis ah dunidan heshiis la ahe Soomaaliland ma waxa heshiisii waay markoo idinku heshiis leeyahay war Faisal Cali waraa wuxuu yiri dawladda Soomaaliland muxuu noo dhihi waay Xasan Sheekh markuu nu leeyahay maamulka Soomaaliland war Faisal Cali waraabe xun noo qoonsan waay madaxweynuhu miyo leeyahay war ma mudaharaadki waa qoonsi u raadinaya war dhaqamadii Muqdisho lagu yaqaan ee maanta Hargeysa ku daydayay inay sahadaan idin sheego waxa kamida madaxweynuhu muddo koror siibuu rabaa Muuse soo bax ku soo bixi maayo banaan baxa badbaadada qaranka Soomaaliland waa wadayna banaan baxyadu amni darey keenayaan lamana aqbali karo banaan baxayaashu waa qaran dumis jidkii madaxtooyada hormaraayo la xiray nin wajiga soo duubtay oo ninna dhaawacay minda dilay dhagax tuur iyo taayiro wadooyinka lagu gubo rasaas buuq iyo sawaxan iyo siidi inta Muqdisho waa ku arkayay haddana waa taa Hargeysaad arkaysaan war anigu waxaan dhihi lahaa anoon dhinac la jirin oo dhismiyo dhalasho eegaya dhalinyarada Soomaaliland qowlar aan dhaho ee annagaa dhib soo aragnay iyo dhaqan la tuuraaye labiyaasha qaarna waxay galaan dhamacadaabeede intaan bala ka dhicin oon arrada dhiig ku wada daadan dhallaankiyo inta aan la duban halka ciidiina lidir iyo dhurwaa iyo intaan bahala soo dhuuman dhaqsadooda badbaadada dhulka iyo danaha guud dhowra now war adeer dhalinyarada Soomaaliland kama talisee madoodayaasha talada haya la hadashay aga war oday aan dhalinyaro garab taagnayn wax dhibaato aan ma geysan karo dhalinyaro oday in garab taaganaynaana wal ma hadlaayo quraan warrimo dhalaan hooyadii wixii dhiba waa ka dhiriftaaye hadii ruuxda la isdhaafso karo kama dhibiisheene iska dhumina waxaad haysatiina dhowrta sharaftiina warar ma haysaan culimada Soomaaliland intooda badan shalay khudbadii jimcaha waxay ku soo qaateen qalalaasihii iyo banaanbaxyadii khamiistii dhacay sheekh mustafa haaruun oo si xeel dheer dadka ula hadlayna wuxuu yiri ka banaanbaxaya iyo ka rasaasta ku ridayaana midkoodna kursiga fuuli maayo askariguna qofkii uu dilo
dambigiisa asaga qaadaya cidii soo dirtayna dambigeeda in leedahay sida darteed askartu waa inay dadka xabada ka daayaan shacabkuna goobta lagu dilayaa aanay tagin war Soomaalidu waxay isku sagtay la isku dilaya waa siyaasada la leeyahay siyaasada maxaa loogu dirayaa ma lagu heshiiyo war siyaasada hortaad ma hayti xalaya saqdii dhaxa siyaasadu iki ciiso ay su'aashay niman yahay waxay tiri Soomaalida kala saari waayay horta ka siyaasiya taqir iyo kabiir bay isadaaliyaano ay baaran salkayge ma ogtahay Soomaalidu sax hadaysan ii baran sahal maahi anigu ye saaf iyo sakin iyo sun inaan ka darana qoonkan sumaysanay suuq miyay imoodaan sonkor iyo bur lagu gado maxay igu sariiraan arriyadaha siyaasadu dadka oo dhan ay waashay wasiirka hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle mugo wadanka ka baxay dayuuradana raacay heeso Facebookiisa soo saaray madaxda xilka ka qaaday inuu ku sagootayayna u ekeed ah soo yiri siyaasadu ma beemba wartaas abwaan san guba hore u yiri Mkobia war Cabdul Wuxba hore u sheegay Beyle ma wax kale u waayay siyaasad muunfa maaha malaay dabowna maaha yaray arriyadaha warka ku soo boodinay siyaasadu ma beemba buunbuunin sheekiyo burcad iyo matuuga afka oo la buuriyo beer leesu yeeliyo miiska boola xoofta waxaan igu bannaaneyn iyo ma sawaabar kuma taal intaas mugawir waxa uu ku sii diray alla ilaaha balaayo bismillaahi yaahu buulkaygana ka galay war cabdilow doktor beyle beera mana mugan tago wax intaas ka badan baan durba soo bandhigayaa ma ku daray war anigu waxa la yaabanahay siyaasadu ma beenba burcad iyo matuuga meeska boola xoofta yow weydiinaya maanta beyle war beyle asagoo wasiirka arrimaha dabadda ee xilligii hore ee dowladda xasan sheekh markii xilka laga qaaday wuxuu yiri adaa moogo hurdee Soomaaliya waa mashruuc markii haddana markii xilka laga qaaday miyuu keenay bismillaahi yaahu war langiiba boos waaya madius bahawnaagada bilaay horta baa ku fajaray raay heesta wasiirka waa ku badateene daraartii la iskood bado rag waa ki aar gutee hadii labadeena gole la diiday inuu mid galo go'aanka ragii lahaa inuu gabayada ku duro u diro heesaha gafka miyaanu gar u lahayn war beele hadaw shan sano maaliyadda dalka maamulayay miyaysan ku filayn xaa ka maqan war beesa laga dhargayaa ku yiri beeni maxay tari boora ma ka imiya ma yiri arriyadaha allah u naxariistay maacaad miigana hadda ka hor waxa uu yiri ummad yahay ibirado dadka way uga dartaa wale way uga dartaa kadibna waxaan ku sii diray waynaan dareemine dadka kii dhergow daran dilaaliyo dilaaliyo dib u socodna way sagaa war cabdilla waxaad ka tagtay durduro geelbaa ku jabayee damaacina waa xun yahayee dalkuna waa lama huraan dadkuna waa lama huraan war kala maanay adigu ma gudigi xisaabi xil ma leh baad ka harteen ilaa qofku hadduu xilka wareejiyo bulshadu ka mid yahay shaqo dambo lagu eedeeyo ma haye waraan koolow masuul xoolo qaran haya hadii uu xilkii waayo oo lala xisaabtamin xukun meesha kama jiro inkastoo xil loo dhiibay waa in lala xisaabtamo xisaabtamo waa Ilaahay salaamtu aad Ariyana samiday Abdullahna waxa uu yiri Hoow sinaan iyo kala sareyn mid saxda ma suubina sinaan iyo kala sareyn mid saxda ma suubina War Abdullah samiga ma siyaasiya waba iga yaabshaaniga war kala maanay war ma haysiine wasiirka diinta iyo qaabta Sheikh Muhtar Rabo Cali Abu Mansur fadwooday mawlidka Allah uu sameeyo yiri war hadda waa wasiir Abu Mansur ka kareb war uu Umar oo dalka dhan hoggaaminay ayaa soo xiray war wasiirku wuxuu mahad celiyay markuu xafladda ka hadlayay ergaygii hore qaramada midoobay dalka laga cayriyay Nicholas Haytham wuxuu la yiri cid kasto dulmiga ka diirta in loo mahad celiyay mudan tahay war wasiirada wuxuu la kulmay wiil 4 sano uu xiraa intiisa jarin shardina ku galay ilaa la soo daayo sheekha inuu saxiireen wiilkaas oo timihiisu gaareen dhabarka sidii gabdhihi war Muqtar Rabo war kama haysida waxa uu yiri waxaanu mahad celinayaa madaxweyne Xasan Sheekh oo aanu xiran asna uusan xil haynin sheegay in afduub la igu haysto
qabto markuu xilki qabtayna isoo daayay xukuumadiisana ugu soo daray war waa walantii leedii mana warrami karo baabkaasna anigu ma soconay sheekh muqtar markuu xafladda ka hadlayna ma wuxuu yiri waxaan ka codsanayaa sanadka soo socda fiisaha xajka ku tago wuxuu nagu jawaabay wasaaradda in yaraan jooga inta qaad doontana ma hubo marka hadaa ugu soo gaarto waa ku dadaalaya waxa la yaabanahay wasiirku xil saalkaas looma tagay meelka weyn oo warkaday markaa leedii wasiirku ma ka tagi rabaa wasaaradda markii la soo xireeyay madaxweynuhu u tartamay miyadnaan ogeyn warkafur galbeed warka ma haysteen lafta garan maanta waxa uu la shiray dhamaan heedaha amniga koonfur galbeed oo ay ku jiraan taliska amisom ee baydhabo wuxuuna yiri waa in la adkeeyo amaanka dhaqdhaqaaq kastana waa in lala socdaa oo yiri wuxuuna u muuqday siyaasiyiinta ka soo horjeeda inuu dhufays ka qodanayo hayaa idooliga yeleeray war siyaasiyiinta koonfur galbeed ka soo jeeda ayaantan shirree wadaane mukursiga lafta garan ay u socdaan horta kursiga ma lafta garan baa la mise koonfur galbeed baa la wargooyin war ma haysaane madaxweyne lafta garan ilaa dhisabu u tagay dawladduna waxay garowsatay nin laga shaqayn karo inuu yahay kursigana waa lagu ilaalinayaa war horanow madaxweyne cagtara muqallas ka ah miyad dhameeda war ma baraadarkii ah ballan qaaday inuu bay xiji doono war hangoolo lafta garan in rooba uu aawo shariif iyo jawaari maykii diri maay galmud u ahilmaantay war galmudug sanad guurada soo dhaw waxay dhihi rabaan madaxaana furan war qorqor aabo wuu ka tagay maanto kalana madaxaana furan ma dhihi kara war waxaa la yiri ilma garan yaa waa yaaban yihiin xulafadoodii urjiif haddii hooyadiis gowrac lagu jiido asna wuxuu u sii joogayaa wayla ama kaage ha iska bila dhammaystana dad baa dhahaya yeelkood war hankoola war ma haysade guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish waxa uu yiri intaan joogaan wixii qaldan sheegayaa laakiin markii xilka layga qaado sidii doqoneed wax sheegsheegi maayo warna miya ogoonto hobisan walanka taraana madaganaad mansilaatana war war ma haysiina guddoomiyaha gobolka cumar finish wuxuu yiri buundooyinka waa beri iyo xamar jajab gaari xamuulu ima mari karo kii soo maro amarkeenna ka dhaga adaygana waa la wareegaynaa nala kugumana imaan karo sharciga hanti wadaaga miyaa la soo celiyey war buundooyinku dhismay u baahan yihiin gaadiid culus lama celi karaan war war ma haysaana golaha wakiilada somaliland waxay sheegeen inay baarayaan khamiistii khasaarihii dhacay waxayna xil saareen arrinta guddiga joogtada war golaha shacabka soomaaliya xildhibaanadii lagu eedeeyey inay fawdo sameeyeen maalintii xukuumadda la ansixinayay ee la yiri ha la soo baaro waa la cafiyey ayaguna raalligelin bay ka bixiyeen war guddoomiye aadan madoobe oda dul qaadanayaan ahamiya uu yiri war soomaaliya maanta xilkas iyo xaal mastuur kama maaranto war war ma haysiina doorashadii kenya marba midaa ku horreeya la leeyahay musuq iyo waxbaa jirana waa la isku eedeeyey dadka siyaasadda u dhunduleelaana waxay sheegayaan ninka ku horreeya haddii la sheegay in fawda dhacday in laga baqayo wajeerna waxaa la yidhi guddiga doorashada xaruntii ay ku shaqaynayeen waa laga rarayo abni xumaa looga baqay warraga war maysin waxa loo joogana waa ku rafatiine canfortiya soomaalidi eber ka dhigtaa la yidhi saddex tuulana dadkii ku noolo ay hal xabba kama reebinaa la yidhi intii lugahooda ku fakata bisaa ka badbaadaa la leeyahay ciidankii dowla degaanka soomaalidana shabaab ay ku mashquulsan yihiin oo galalba ma fiirinaa la yidhi wargooyin soomaali meel ay joogtaba cadow waa u diyaar garoobay inay isdifaacdana ma garato war guddoomiyihii gobolka hiiraan cali jaydte dagaalada furimuhu galaa mar kastee maamulada kale may ku daysadaan waa xoraynaynaa nooh mau yiri war ciidamada amisom waxay u joogaan ma yaqaaniin nooh yiri nooh war jabuuti oo gacalkeena haydon hill walaal ula baxanay xataa dagaalkana lama gashuu yidhi nooh warka boosu nooh xaggeed ku barata nooh ni soomaalilandana ma aadan ahayn nooh war kale maanay warkii nuwaab lagu batee naga daaya nooh agaa war meesha nooh nooh badana nooh war adiib cagaxda noo dhaafnoo war xanta naga yareeya noo yahuud aadamadeyow noo sidii baylami aaduuna bismillaahi yahuud bilowda noo nagu kala wada noo war noohnooda iyo nacasnimada naga dhaafa noo